rabadaan wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeena yani diblomaasi oo aan caaw ku soo qaadanayno tirada rasmiga ah dhimashada iyo dhaawaca ka soo gaaray ciidamada ruushka tan iyo markii ay duulaanka ku soo qaadeen dalka yukrein tan iyo wixii ka dambeeyey afar iyo labaatankii bishii labaad oo ku beegnayd maalintii ugu horraysay ay ciidamada ruushku duulaanka ku soo qaadeen dalka yukrain waxaa warbaahinta reer galbeedku gacanta ku hayaan laga soo saarayay laysas kala duwan oo ay ku sheegayaan inay yihiin khasaaraha soo gaaray ciidamada ruushku ee ka dagaalamaya gudaha dalka yukrain haddaba daawadayaal waxaynu u kuurgelaynaa inagoo dhan kastana ka fiirinaynaa tirada rasmiga ee dhaawaca iyo dhimashada ee soo gaartay ciidamada ruushku tan iyo duulaanka markii ay kusoo qaadeen dalkaas maalinnimadii shalay ayay ahayd markii wasiirka gaashaandhigga ingiriisku sheegay in lagu laayay gudaha dalka yukrein askar ruushiyaan oo ka badan shan iyo toban kun oo askari taasoo adduunka halmar ku noqotay fajac iyo laqaadan waa in dowlad sida ruushku oo kale u awood badan shan iyo toban kun oo ciidamadeeda sida wanaagsan u tababaran ah laba bilood lagu leyn karo wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxaynu isu xulsaarnay bal inaynu u kuurgalno warbixinaha kala duwanee dhawaantanba aynu ka maqlaynay warbaahinta reer galbeedka wixii ka jira waxaana inoo soo baxay tiradan tiradan ayaa noqonaysa tan rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca ay la kulmeen ciidamada ruushku tan iyo wixii ka dambeeyey afar iyo labaatankii bishii labaad ee sanadkan oo iyadu ku beegan maalintii koowaad ee dagaalka warbaahinta madaxa bannaan ee la yidhaahdo midiya sona lagana leeyahay dalka ruushka oo iyadoo ah mid si xad dhaafa uga soo horjeeda madaxweyne butiinka dalka ruushka shaqhsiga iskalena ay tahay haweenay in ka badan saddex jeer dowladda ruushku ay xabsiga u taxawday oo aan marnaba ka qorayn wararka trakuteen ah balse soo gudbinaysa xaqiiqda rasmiga ah ee askarta dalkeeda lagu laayay dalka ukrein ayaa waxay soo saartay liisay dhowaantanba ku mashquulsanaayeen khubro ruushiyaan ah oo ku kala bahsan dhammaanba gobolada ruushka oo ah halka ciidamada ruushka laga soo ururiyey waxaynu ognahay ruushku inuu ukala go-an yahay jamhuuriyado yaryar kuwaasoo ciidanka ruushka iyaga laga soo ururiyo aynu og yihiin askarta jamhuuriyad waliba ay ku leedahay ciidanka dowladda waxaa warbaahinta medhiosona ay sheegtay in la laayay saraakiisha in ka badan saddex boqol oo sarkaal saraakiishaas oo macnaheedu noqonayo wixii ka sarreeya xidigle tiradan saraakiisha ee dalkaa lagu laayay ayaa ah mid aada u weyn ma ahan mid fudud in saddex boqol oo sarkaal lagu dilo laba bilood gudahood waxaanu ognahay saraakiishu inay yihiin ciidamada kuwa ugu tababarka wanaagsan kana soo baxa kulliyadaha saraakiisha marka ay dhammaystaan kuliyadaha tababarka ciidanka dhimashada saraakiishaas ayaa lagu sheegay in ay ka dambeysay saraakiisha ruushka oan ahayn sida kuwa reer galbeedka kuwa ka amra ciidamadooda dhanka dambe ee saraakiisha ruushku waa kuwa ciidankooda niyadda u dhisa safka horena ka dagaalama marwalbana doonaya mas-uuliyadda ay qaadeen sida ugu wanaagsan inay u gutaan xabadda ugu horreysana iyaga ay haleesho saraakiishan ayaa la sheegay saddexda boqol kor udhaafaya inay u dhinteen intooda badani dhaawac kasoo gaaray furimaha horeo dagaalka marka laga reebo dhowr iyagu si rabaaniya isaga dhintay oo toodu gashay waxay warbaahintan madaxa bannaani soo ururisay laga soo bilaabo afar iyo labaatankii bishii labaad ilaa iyo labaatankii bishii afraad oo ah markay qoraalkan soo saartay in gudaha dalka ukrein lagu dilay kun toddoba boqol iyo afar iyo afartan askari oo ay ku jiraan saddex boqol toddobaiyo toban sarkaal laba jeneraal iyo taliye ku-xigeen ciidamada badda madow ah tirooyinkan ayaa ka sarreeya tiradii ay soo gudbisay wasaaradda gaashaandhigg ee dalka ruushka oo iyadu ku sheegtay in lagaga dilay dalka ukrain kun iyo saddex boqol koob iyo konton askari halka ay sheegtay in lagu dhaawacay saddex kun siddeed boqol iyo shan iyo labaatan falanqeeyayaasha ayaa ku celceliyey in tirada badan ee saraakiisha la laayay sababteedu ahayd inay ka dagaalamayeen furinta hore ruushka ayaa askartaa ulumiye lagu sheegay inay ku jiraan shan boqol oo askari oo u diyaarsan in ay dagaalamaan ciidamada gaarka u tababaran iyo labaatan duuliya diyaaradeed sidoo kale warbixinta waxaa lagu soo saaray aynuna ku ogaanay askarta ugu badan ee lagu laayay dalka yukrein kana soo jeeda dalka ruushka inay yihiin ciidamo muslimiin ah taasoo dad badan layaab ku noqonaysa jamhuuriyadda dakistaan oo ah jamhuuriyad ay degan yihiin dadka islaamka ah kuna taalla koonfurta dalkaas ayaa sheegatay in khasaaraha ugu badane uu soo gaaray iyaga waxaana ay sheegtay in lagaga dilay gudaha dalka ukrain boqol iyo shan iyo labaatan ka mid ah ciidamadii degganaa gobolkooda jamhuuriyadda ku taalla gobolka siberia ee buryatia ayaa iyaduna sheegatay in lagaga dilay shan iyo siddeetan sidoo kale jamhuuriyadda koonfurta ku taalla ee folgarad ayaa sheegatay in lix iyo lixdan lagaga dilay iyagana keliya laba jamhuuriyadood oo kale oo kamid a shan iyo siddeetanka jamhuuriyadoodee ruushka ayaa sheegtay in khasaare soo gaaray sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka ee ka barbar dagaalamaya ciidamada ruushka ayaa la sheegay inkastoo aan la soo saarin liiskooda inay ugu badnaan doonaan askarta muslimiinta ah kuwaasoo laga soo diray jamhuuriyadda jejniya askarta jeejniyaanka ah ayaa waxay yihiin askar si wanaagsan u tababaran horena ula dagaalami jiray dowladda ruushka xilligii uu socday labadii dagaal ee jamhuuriyadda jechniya dowlada ruushku ay kusoo qaaday inkastaanuu faahfaahay in khasaarada soo gaartay jeejniyaantaa ka dhinac dagaalamaya ciidamada ruushka haddana waxay sheegtay inay noqonayaan kuwa ay soo gaartay dhimashada ugu badan warbaahintan madaxa bannaan ayaa meesha ka saartay kuna tilmaantay been iyo probagando iyo warbixin dagaal hadalkii shalay ka soo yeeray wasiirka gaashaandhiga ee ingiriiska kaasoo sheegay in laga dilay ciidanka ruushka shan iyo toban kun oo askari in ka badan sidoo kale dowladda ukrain oo iyadu ah dowlad tirsan weyday dhimashada iyo dhaawaca dadkeeda rayidka ah sidoo kalena ballan qaaday inaanay soo saari doonin liiska dhimashada askarteeda tan iyo inta dagaalku dhammaanayo si ay u dhisto mooralka ciidankeeda ayaa sheegtay inay ruushka ka dilaan inka badan labaatan kun oo askari daawadayaal waxaynu ognahay xiliyada dowladuhu ay ku jiraan dagaalka inay jirto warbixin layidhaahdo warbixin dagaal taasoo inteeda badan ah mid aan sal iyo raad lahayn dowladuhuna si ay mooraalka ciidamadooda u dhisaan ay sheegaan been weyn taasoo marba marka ka dambeysa ay ciidankooda u sheegayaan in dhinaca ay ka dagaalamayaan maahane dhinacyada kale guulo waaweyn laga soo hoyey iyagana looga fadhiyo inay ku daydaan ayaa waxay tahay mid reer galbeedku qorsheeyay inuu ku dilo mooraalka ciidamada ruushka una sheego inta u dhaxeysa shan iyo toban kun ilaa labaatan kun in lagaga dilay muddo laba bilood ah daawada fadlan ku xirnow kanaalka sabskribe sar gambaleelkana fro mahadsanid rabadaan wanaagsan